markii hore waxaan rabaa inaan idinku salaamo intiina ka soo qayb gashay shirweynahan aan maanta ku qabanayno halkan oo uga hadlayno gaamka dhacay kadib markii xilkii madaxweynihii hore uu dhacay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaan uga hadalno shirka aan isugu nimid inta ka soo qayb gashay waxaan rabaa inaan idinku salaamo assalaamu calaykum salaanta islaamka inaan idinku salaamo dhammaantii qof kastaba magaca uu leeyahay salaan kadib walaalayaal mudanayaal waxaan isugu nimid xaalad adag kadib haddii madaxweynihii dalka uu xilkiisii dhammaaday horena aada ogtihiin inaan wax badan ka dignay dhibaatada ka soo socota doorasho la'aanta isku dhejinta kursiga madaxweynaha uu isku dhejinayo aanu ogolayn ummadda Soomaaliyeed oo xilka u dhiibatay oo u dooratay inuu maslaxadooda dhulka dhigo ee go'aan ka dhigta inuu kor u sito dhibaatadaas inay dhibaato ka imaan doonto wax badanaan ka dignay wax badanaan nidi madaxweyne arrinta dhulka dhig arrinta doorashada furan ogolow sidii lagugu soo dhaweeyey oo lagugu doortay dhiggeeda qaado waxaad ogtihiin madaxweynuhu wuu ka dhiga adeegay arrintaas wuxuu ka door biday inuu gobol ka mid a gobollada dalka oo isagu si gaar isu xujiyo uu leeyahay waa beeshii aniga aan ka dhashay ilaa arrintooda aniga la ii daayo talada dhulka dhigi maayo waxaad ogtihiin shirkii dhuusama reebeed waa la soconnaa kulligeen wuxuu ku fashilmay arrinta gedo inuu madaxweynuhu istaagay haddii aanan gaar uga hadlin oo aniga la ii dhaafin shirku ujeeddadiisa horumarka lagama gaarayo doorasho lama gaari karo ilaa gedo la ii dhaafo waa nasiib darraa afar sano madaxweyne farmaajo inuu qarankii Soomaaliyeed madax ka ahaa isagoo qarankii Soomaaliyeed madax ka ah inuu ka door biday juufadiisa gobolka ay degto inuu yidhaahdo si gaar aniga hal iigu dhaafo waa nasiib darro halkaas waxaa ka muuqata inaan cadilayn afartii sanaba oo dhibaato nagu dhacday dhibaatadaas sidaan uga soon kaban lahayn aynaan ka hadalnaan maanta isugu nimid waxaad ogtihiin annaga markii aan shirarka qabanaynay annagoo ka digayna inta sidaan inay soo socoto aragnay inaad doorasho meesha laga ogolayn inaan ku dhawaaqnay golo badbaado qaran ee Soomaaliyeed ayagii ilaahay mahadwa ka gaadho waana lala gartay musharaxiinta dalka ee bulshada rayidka waxgaradka Soomaaliyeed waxay aqbaleen iyo beesha caalamkaba sida la leeyahay la soo gaari inay mudan tahay in golo badbaado loo helo dalka haddii madaxweynihii xilkiisii dhacay in golo badbaado loo helo dalka waa tii aan ku baaqnay waan ku baaqaynay haddii talana laga ogolaan lahaa madaxweynaha sharaf leh madaxweynaha ummaddiisa ogoshahay madaxweynaha ayaan ama sagootin lahayn ama doorasho kale inta ku soo noqdaan soo dhaweyn lahayn waxaan rabnaa warkaas inuu caddaado kuwa u sheegaya iska joog lagulama hadli karo adaa madaxweynaha kaliga oo beenta u sheegaya ayuu dhagaystay madaxweynuhu ma dhagaysan ummadda Soomaaliyeed ee horay u dooratay ee soo dhaweeyday haddana doonaysa horumarka ma aanu dhagaysan wuxuu dhagaystay kuwa dhibaatada ka talinaya oo dhagta ugu sheegaya ka bax warkooda kuwaasoo u dhagaystay hadda iyo dan waxaan isugu nimid annaga koow inaan taageerno qodobkii aan horay u soo jeedinay oo ku salaysanaa dalkan inuu badbaado qaran u baahan yahay badbaado qaran inuu u baahan yahay waa taageernay waxaa ku dhawaaqay midowga musharaxiinta bulshada rayidka waa la qaatay ra'yiga qaybteen aan ka nahay dhinaceenna ayaan ka aqbalnay wixii aan karaankeennaana waa la shaqayn doonaa haddii alla idmo ummadda hadda mar kale waxaan rabaa inaan baaq u jeedino oon codkeyga ku soo jeediyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday
مدحوينه ولي وارنوش هاي واحد كنوش هاي إن الصومالي تهاي واحد أمنوش هاي إن أفر سنة ذلك كان سوه جامين إيسي واحد كله جد بون هذا أيضا نبكله أديه النوع علين ومدنا أن نبكله ككلفين إن حلك كور يجده قالها بتبادر قرن iyo meeshii mudan oo umada Soomaaliyeed ay ku tiraa xilka halkaan noogu wareeji inaad u badbaadaan ku wala talineyna qodobkaas inaad aqbasho ayaan ku talineyna anag oo aadan dib dambe u ceelin umada Soomaaliyeed hadii xilkaagii dhacay markii hore hadaad giftay inta aad carfayday oo umadu ku ogoleed inaad arintaas banaanka soo dhigto doorasho daafuran aad sameeydo hadda yaanay ku gafin inaad mar kale tiraahid umada Soomaaliyeed هل بدبادية هل كان هالكاس أيو أدوية ذيك كسيا ده هالكاس أنا كوري جي يعني لا هذا حل أو إسكع سلو ما هي وحال الجربة إنه أمد الصومالية ترى دي سوجي ده أخبره أنت أصلا بالله الجربة مرك أقبل ترى دي لجو سوجي دي أنت أصلا مرك لكو باغينا إن شاء الله هذه يا مهزنتهين